xiriirka ka dhaxeeya Ethiopia iyo Soomaaliland wuxuu u gudbay marxalad horumarsan oo isfaham iyo iswaafajin wanaag ah fursado lagu xoojiyo xiriirka laba geesood ah iyo iskaashi ka sokow wada hadallada ku saabsan bilowgii mashruuca dekedda Berbera iyo Ethiopia ka hor dhamaadkii bishii February ayaa laga wada hadlay intii uu socday booqashada Muuse Biixi Cabdi ee Addis Ababa mashruucan oo ah kii ugu weynaa ee noociisa ah ee ka dhaxeeya labada dal wuxuu gacan ka geysan doonaa sidii loogu xidhi lahaa isku xidhka wadooyinka waaweyn iyo jid tareenlayaashu maraan Islaam Abay Axmed wuxuu u horseeday farmaajo inuu wanaajiyo xiriirka uu la leeyahay dalalka dariska ah bishii January 2020-keedii hogaamiyeyaasha Soomaaliya Ethiopia iyo Eritrea waxay ansixiyeen kulan ay ku qabteen Asmara qorshe hawleed wadajir ah oo loogu talagalay sanadka hadda socda diiradana lagu saarayo adkeynta nabadda xasiloonida iyo amniga kor u qaadista dhaqaalaha iyo horumarka bulshada iyo wada shaqaynta asxaab iyo wada hawlgalayaasha ku saleysan ixtiraamka iyo iskaashiga labada dhinac Addis Ababa waxay door ka qaadatay xasilinta qalalaasihii ka dhex qarxay Kenya iyo Soomaaliya sanadkii la soo dhaafay murankii ku saabsanaa dib u soo celinta biyo xireenka xuduuda markii ay Nairobi ka fulisay sahaminta saliidda biyaha gudaha xuduudaha Soomaaliya dhexdhexaadintani waxa la isdaafsanayo fahamka gobolka ee u adeegi doona danaha Ethiopia oo ay ku jirto ballaarinta iyo saameynta ay ku leedahay Somaliland website-ka wararka ee Jawhar ayaa soo xigtay ila wareed lagu kalsoon yahay isagoo leh in ku xigeenka madaxa sirdoonka Qatar Abdullahi Muhammad Mubarak Salah Al-Khulaifi uu 8 September booqasho qarsoodi ah ku yimid Muqdisho xilligaas oo uu la kulmay agaasimaha sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo hay'adda amniga ee NISA
بعد ياسين او خره اسو نوقدي اغاسيما حفيزكا تلفزيونكا الجزيره اي عاصمه الصوماليا دوحا وها اسكو دايسا اني حكميسو اسكو خدنانتا ادغيدا امنيه اي غودها الصوماليا سي اي او ادهغو هيملوين كيدا كو اد تاغيريدا ملهشياتكا اي اوردا ارغخيسدا يدو كو تير سنيسا دوركا كلا دوون اي اي كعياريان شخصياتكا غودها الصوماليا قدر ayaa noqotay mid kamid ah taageerayaasha ugu weyn ee farmaajo tan iyo markii uu xukunka la wareegay madasha mucaaridka ee xisbiyada qaranka oo ay ku jiraan lix xisbi mucaarid oo uu hoggaaminayo madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray bayaan 15kii February kaas oo ku saabsanaa isku horimaadka ka socda gobolka Gedo ee Jubaland sababtoo ah xogaga ay xukuumadda farmaajo u dirtay gobolka iyo iskaashiga uu la leeyahay ciidamada Ethiopia Amazon aan Amazon ahayn madashu waxay muujisay sida ay uga xun tahay adeegsiga qalabka militaryga ee ay siisay qadar ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee lagu laayay dadka aan waxba galabsan iyo in lagu burburiyo maamulka Jubaland iyada oo la eegayo sida ay uga soo horjeedaan waxa ay ku tilmaameen Fahad Yasiin burburinta qaab dhismeedka dastuuriga ah ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xogagan oo caado u leh waa adeegsiga xogaga dawladda siyaasadaha xasidnimo ah kana fog waajibaadkooda Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo hore u ahaa taliyihii Niisa ayaa dhaleeceeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaankeeda isagoo leh Fahad Yasiin oo ah macallinka kacaanka cusub wuxuu aaminsan yahay in go'aanka gacantiisa ku jiro dawladduna ay shirkad ay maamusho Sambalooshe ayaa yiri Yasiin ma aqbalayno fikrad ka soo horjeeda oo lid ku ah Soomaaliya qaadashada siyaasadda shisheeye oo aan ka madax bannaanin qadar ayuu yiri Sambalooshe qiimeynta siyaasadeed ee badankood waxa ay u muuqataa inay dooxa u soo bandhigtay Addis Ababa inay u isticmaalaan shaygan sidii ay u isticmaali lahayd waxayna ku boorisay inay indhaha saarto taageerada qadar ee xagjiriinta ayna ka ilaaliso is-afkarad ay la leedahay Imaaraadka kaasoo albaabka u furay Addis Ababa in la dejiyo qayb muhiim ah oo ka mid ah dhibaatooyinka gobolka sidaas awgeed horumarka Addis Ababa ee xiriirka uu la leeyahay Dooxa wuxuu kiciyay walaac gobolka ka dhex jira hoggaanka Ethiopia wuxuu sababi karaa luminta wadamada dhexdhexaadka ah ee ku xiga iyo luminta kalsoonida qaar ka mid ah sumcadda nabadda iyo ciribtirka xiisadaha iyo dagaalka xagjirnimada iyo welibana argagixisada gobolka warbixintaasi qoraalka ayuu ku soo gabagabeeyay wargeys Middle East